saaka waxaa farxad loo ah aniga iyo wadku ballaaran ee aad ujeeddaan inaan waan ku baxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka soomaaliya iyo dalka kenya dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014 qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegeysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxay soo dhammaatay 2018 diisembar 2017 iyo 2018 shaqo aada u ballaaran baa laga qabtay waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan marka dhegeysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019-2020 iyo ilaa hadda waxay sugaynay in soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeen taasoo halgadeer iyo doodba kadib ee mas-uuliyiinta dowladda ee u xilsaaran madaxweynaha umadda dhexmasaaraha iyo sharciyaqaanad iyo qareennadii ka shaqaynayay aakhirkii ay maxkamaddu baadisay 15 March oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeen ee dacwadaha maxkamadda arrintaas hadda ayaanu waan ku baxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeeddaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka fasalka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale waxaa dhegeysiga dacwaddu ka koobnaan doonaa laba hab maadaama cudurkan covid-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay waxaana kuka codsanayaa idinka soo jeedinayaa maadaama halka umadeed iyo halka shacab ay tahay dacwo taariikhiya ay tahay halkaa ka dhunteenna iyo baddeennaa inaan ka tanaasulahaynin rajo weynna aan qabno doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan aad la socotaan dacwaddu intay socoto 15-ka 16-ka 17-ka waa la dhisanayaa 18-ka iyo 19-ka shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan si life uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u andurastaan oo u faaqitaan kalsooni weyn baanu qabnaa ilaahay idankiisa inaanu ku guulaysanayno 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan laysugu yimaado sababo jira awgeed iyo cudurka covid-19 2019-kiiba saddex koor baa dib loo dhigay mar afraadkii waxaan ku adkaysannay annagoo kuwaa horeba diidnay inaan dib loo dhigi kara haynin hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha allaahu saakaanu waan ku baxaynaa 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu ilaa 19-kana waa ay socon doontaa guul baan rajaynaynaa halganka taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno dhulkeenna ugu jirno baddeenna ugu jirno kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aynu ku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier